أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند حوق علوس مدحدة قل مدقي هرشبالة أو بوقشة كتغي هويق شيخ شريف شيخ أحمد إسلام أركاسين كوضا حدلي سيدي عيد مدى مقالد مقدش اللوغة قادي لها ميلاها بدن هايستا dina akala faqi oo dhagta dhigow daray madaxweyna waqtigiisa dhamaada farmaajo madaxda dawlad goboleedida galmudugii hirshabeelle ayaa booqasho ku tagay hoyga oo magaalada muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh ahmed madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa soo dhaweeyay madaxda maamul goboleedida galmudug hirshabeelle ee booqashada ugu tagay waxaana labada dhinac dhaxmaray kulan isxog wareysi ah sida aan wararka ku helayna sheekh shariif sheekh ahmed ee madaxda galmudugii hirshabeelle ayaa ka wada hadlay sidii looga shaqeyn lahaa dejinta xiisadda ka taagan magaalada muqdisho loogana shaqeyn lahaa in ciidamada daabacsan musharaxiinta magaalada looga saari lahaa si magaalada u noqoto meel nabdoon kulanka dhexmaray guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada daabacsan dowladda federaalka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii looga shaqeyn lahaa qabsoomidda doorasho u dhacda si xor ah oo xalaal ah maadaama iminka lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Roble si kastaba ha ahaatee lama oga sida uu u wajahi doono ama siyaasadda uu adeegsan doono ra-iisul wasaare Roble dhinaca kale xildhibaan faqi wiilasha afar degmo ayaa soo celiyey awooddii xafiiska ra-iisul wasaaraha xildhibaan Axmed Macalin Faqi oo ka falceliyey go'aankii uu madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isaga wareejiyey maamulka doorashooyinka dalka iyo amniga guud ee dalka xildhibaan Faqi ayaa yiri odaga Farmaajo bil ka hor markii teendhada afisyoone la fadhiyey qodobadii uu diiday ayuu maanta ogolaaday kadib markii uu tijaabiyey in aan dalkaani xoog iyo qori caaradiis lagu qabsan karin shirkii dhuusamareeb afar wixii uu ka diiday laba toddobaad kadib ayuu baydhabo ku ogolaaday wuxuu iska jecel yahay wax aan soconaynin in uu isaga dhago kadibna si fudud uga fuqo kuna darsado liiska tanaasulka wiilasha xaafadaha kaaraan yaaqshido hodan iyo howlwadaag ayaa aaminsan in ay mar hore u codeeyeen in heshiiskii 17 sebteembar loo noqdo wixii golaha shacabka ku aragnay waxay ahaayeen odaga maryaha ha lagu celiyo khudbaddii Farmaajo waxa keliya ee laga qaadan karo waa inuu ra-iisul wasaare Roble ku wareejiyey mas-uuliyadda doorashada iyo amniga dalka waxaan rajaynayaa in Master Roble uu waajibkiisa si dhexdhexaad iyo daahfurnaan u gudto dalkana uu horseedo in ay ka dhacdo doorasho la isla wada ogol yahay Farmaajo oo musharax ah iyo musharaxiinta kalena uu u dhexeeyo isku sina ula macaamilo ayuu yiri xildhibaan Faqi awoodda xafiiska Roble waxaa soo celiyey afarta degmo iyo midowga musharaxiinta intoodii dabka gashay waxa uu ku soo gabagabeeyey xildhibaan wasiir Faqi oday Farmaajo nasiino wacan ayaan u rajaynayaa fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasiya Roble oo war ka soo saaray mas-uuliyadda uu shalay ku wareejiyey madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo isla markaasina ku hanjabay in dalka uu gelin doono doorasho xalaal ahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn madaxweyne Farmaajo ugu mahad celiyey sida uu ugu wareejiyey mas-uuliyadda arrimaha doorashooyinka dalka waxa uu yiri waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Farmaajo oo muujiyey tanaasul xooggan waxaana ugu mahadnaqayaa in aniga iyo xukuumaddayda uu nagu soo wareejiyey howlaha doorasho shooyinka anigoo rajaynaya inay ku guuleysato gudashada mas-uuliyaddaasi muhiimka u ah masiirka dalka una maareyno sida ugu wanaagsan ayuu yiri Roble ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka uga mahad celiyey in sida ay u dixgeliyeen codsigii madaxweynaha ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17 sebteembar xukuumaddu waxay sida ugu dhaqsaha badan u soo bandhigi doontaa qorshaha doorashooyinka amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha guud ee amniga qaranka ayuu hadalkiisa ku sii daray Roble sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in uu dhowaan ku casumi doono madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay ka soo qayb galaan shirka madasha qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka sidoo hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa faray ciidamada qaranka in ay ku laabtaan xeryahoodii oo aysan ku milmin siyaasadda dalka isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta in ay ka fogaadaan hadal ama ficil kasta oo aan caawinaynin xasiloonida dalka iyo wadajirka shacabka si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo laga dareemayo firfircooni ayaa iminka waxa uu yiri waxaan qabanaynaa doorasho cadaalad ah aan meelna u jajeerin isla markaasina musharaxiinta mucaaradka siyaasiyiinta dhammaan ugu baaqay in dalka xasilooni ay ka dhacdo sidoo kalena waxa uu yiri sida ugu dhaqsaha badan waxaan casumaynaa madaxda maamul goboleedyada dalka sidoo kale hadalkii shakiga abuuray ee Farmaajo ee ahaa amniga doorashada ayaan ku wareejinayaa Roble ayaa yiri amniga guud iyo tan doorashada ayaa noola xir saaray ayuu yiri taa ayaa meesha ka saaraysa shakigii ahaa in Farmaajo uu ku wareejiyey keliya amniga doorashooyinka bismillaahir
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد ميدي آدي هذا أمه سنتهين رنتي مانت وحي حيث مالن تاريخي كودة بشي مي لابدوكم لباتيني كودة رنتي بارلمانك أقولها شعبك جمهورية فدرالك الصوماليات قوانك مسيرك أي قاتين رنتي وحو أها قوان آدي آد أمهم سن إيدو مانت مرحلة دلك ومراي أي تهاي مرحلة آدي آد runtii u dhibaateysan ay shacabkii Soomaaliyeed u dhibaateysan yihiin runtii wixii dawladnimadii aan ka soo bilaawnay tan iyo carta 20kii sano hadda legyeeleey runtii ayaa waxay afka saartay in ay dhibaatoodo ay dib u noqoto iyo shaqooyinkii adkaa ee runtii la qabtay ee geed socodka ahaa oo marba meel uu marxalad uu soo maray oo xaqiiqdii maanta qarku u fuulay inuu dib u laabto runtii waa arin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii xaqiiqda aan soo dhaweynayo waxay ahayd doorashadan doorasho dadban doorashadii number 30 oo la saxiixay 26-dii oo baarlamaanka martay September xaqiiqdii in lagu laabto waxaa loo arkay maslaxad baarlamaankan wuxuu soo maray oo saxiixay arimahan doorashada saddex sharci oo sharciyada doorashada oo qofi cod ahaa suurtagali waay sharcigan oo 17 September oo heshiis siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ay gaareen oo aha iyo doorashadii oo jiheenta oo markii dambe markii la qaateen dhibaato ay keentay runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka dhamaantood ee xilwanaad ay garteen in qodobkan oo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo loo arkay in la qaato runtii waxay tahay maalin taariikhi ah oo runtii oo guul umada Soomaaliyeed u soo hoyatay haqiiqdii fursadan waxaan ugu faa'iideysanayaa waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in Soomaaliya marxaladan ay gaarto runtii haqiiqdii wajiga noocaana ay yeelato caasimadii quruxda badneed ee caasimadii umada Soomaaliyeed iyo ciidamadii waqtiga badan lagu bixiyay ciidamadii juhdiga lagu bixiyay oo walaalaha ahaa oo furunta hore ku jiray wada dagaalamay oo cadaw kala dagaalamay maanta in ay laba dhinac ay noqdaan runtii waa nasiib daro marka waxaan rabaa inaan fursadan ugu faa'iideysto waxa idin yaala ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida shaqo aad iyo aad u ballaaran ayaa idin taala oo waajibaadkiina aad gudutaan aad rabtaan inaad gudutaan idinkoo oo runtii xaqiiqdii aad tihiin dad dhiigooda iyo wax waaye iyo sharafkooda u bixiya ummadooda iyo dalkooda iyo diintoodaba runtii waxaan rajaynayaa in dhibaatadii dhacday ay maanta meeshan ku ekaato ay dad walaalatihiin aad walaalowdaan aad wada shaqaysaan shaqadii liidin igmay oo runtii waajibaadka qaran aad haysan horeyn ugu haysan ummada Soomaaliyeed inaad u sii haysaan insha Allahu ta'ala maamul goboleed haqiiqdii doorasho qof iyo cod ah marka la saxiixay hadii maalintaas Xaliim Yeri waxay sheegtay 8 bilood gudahood inay doorashada ku qaban karto ama 13 bilood inay ku qaban karto hadii la qaadan lahaa dhibaatadan ma imaadeen laakiin waxa la yiri sharcigaas laguma gali karo doorasho qof iyo cod ah waxa soo jeediseen ama soo jeediseen ama la soo jeediyay heshiis ah 17kii September kii asiga ahaa ayaa leedan la qaatay waa socodsiin weysan muddadiisu wuxuu ka ekeed ama inuu bilaawdo la rabay November ee sanadkii tagay 6 bilood ayaa waxa la hagaajin waayay ama la suurtagelin waayay inuu sharcigaasi la dhaqan geliyo maantana waxa la idin soo celiyay doorashadii dadbaneed oo idinka raali ka ahaydeen aad diyaarsateen waxaan rajaynaynaa inaan mar labaad ku soo laabanin golaha shacabka ama mar labaad isfahan darro aysan ka dhicin idinkoo u turay ama u naxaya dalkan iyo dadkan iyo diintiisa iyo meeshu ka yimid inaad isku tanaasultaan tanaasul sameysaan qof kasta oo xilabaana ama madaxweyne raadinaya ama mansab raadinaya nasiibkiisa inuu daysto oo soo tartamo lala soo tartamo hadduu soo helan oo yimaado hadii laga badiyana ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri tumilku man tashaa'u wa tuhibbu man tashaa'u haqiiqi mulkiga allah bixiya marka waxaan rajaynaynaa inaad idinkana runtii marxaladda dalka maanta uu marayo aad u turtaan aad iyo aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka